oo dadaal badan oo Soomaaliya oo ku dhibaatsan galka Liibiya oo jeel badan ku jirto oo jeelasha badan ku jirto oo dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badan ay Soomaaliya ilaa alxamdulillah oo meel meesha noo soo saaray, sinaba ilaa meesha noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badan xabsi baa ku jirtay qayb daarsoka qubshacaal. Marka dhalin badan ku jirta Soomaaliya meesha ku jirto. Walaa anigu waxa ku xun, anigu waxa joogay laba sano meesha, laba sano ku xirneen. Walaa dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Inta badan waa la garaaci jiray, 15,000 la soo weydiiyey, waa la xiri jiray dhammaanteen kulligeed. Dareenkayga wallaahi maanta cidi kama sheekeyn karto, waayo laba sano iyo afar bilood baan ku xidhnaa xabsiyada Liibiya oo aan mid walba soo dhex maray. Haweeye, maanta dareenkayga nin ka sheekeyn karaa walaal ma jiro. Aniguunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliya, jeelka Liibiya oo welibana har iyo habeen baa lagugu dilayo oo jirdil lagu gabaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun. Mar walba walaal hadalla xunxun oo aanad waxaan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal maanta wallaahi cidina farxaddeed cid kama sheekeyn karto. Marka waxa weeye waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana u baahnay inay dhalinyaradeeda Soomaaliyeed ee taariibta maanta kasoo ka timi inay noo garab qabtaan haweeye iyo kuwa ganacsadayaasha Soomaaliyeed. Maanta waxa weeye iyagunbaa dee hoog iyo hooyoba noo ah haweeye meeshu. Marka walaal hantii iyo maalba walaal waa ku hurnay. Marka waxa weeye walaalna waxaan u baahannahay in waxa weeye wax nala qabto oo nala garab gala iyo madaxda Soomaaliyeed in soo dhaweysiiba. Marka dalkayga hooyoo nagu soo noqono waan ku faraxsanay. Marka waxa weeye in dadkii nala socday ee kala barbaamiga naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray 600 baanu xerad u jirno, 600 baa naga soo harayba, 600 baanu soo haray. Marka waa sidaas, Ilaahay baa dadkii nagu soo celiyo. Ilaahay